musharax Yaasiin Xasan Saleebaan oo sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolkaasi Sanaaga gaar ahaan ka soo jeeda degmada Ceelaf Weyn ayaa maanta si rasmi ah waxa uu ugu ballan qaaday sekretariga labaad ee degmada Ceelaf Weyn isagoona sheegay inuu isagu dhisi doono ka musharaxan ahaan dhismahaasna uu ku ballan qaaday sidoo kale ganacsade Ismaaciil Cali Liibana ayaa isaguna sheegay inuu bixin doono dhulka laga dhisi doono dhismaha sekretariga labaad waxaana ka soo qayb galay kulankan dhismaha dhagax dhiga maayir ku-xigeenka degmada Ceelaf Weyn Maxamed Jaamac Liibana uqaali waxgarad kale kuwaas oo dhamaantood u mahad celiyay musharax Yaasiin Xasan Saleebaan dhismahaasi sekretariga uu sheegay inuu bixin doono isagu kuwaasoo dhamaantood u mahad celiyay musharax Yaasiin Xasan Saleebaan dhismahaasi uu ku ballan qaaday ee sekretariga labaad ee degmada Ceelaf Weyn ugu horeeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Yaasiin Xasan Saleebaan musharax u sharaxan golaha wakiilada ee gobolkaasi Sanaaga labaad ama sekretariga labaad ee degmada Ceelaf Weyn waxa dhulka nasiiyay oo noogu baaqay Xaaji Ismaaciil Cali Liibaan aad baan uga mahad celinaynaa annaguna maanta waxaanu dhisaynaa iskuulka qaybtii koowaad ama fayska koowaad baan dhisaynaa anigoo ah Yaasiin Xasan Saleebaan ayaa ku tabarucay inaan dhiso iskuulka sekretariga labaad ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaan ilaahay baa laga helaa in ilaahay noo hirgeliyo ilaahay noo suurtaga ilaahay weydiinaynaa inta ka bacdi dhulku waxaanu doonaynaa 50 mitir iyo 50 mitir inuu noqdo baan jeclaanahay hase yeeshee Ismaaciil Cali Liibaan wuxuu nagu wareejay dhul cabirkiisu yahay 30 by 72 waa dhul aad u ballaaran waa ma sha Allah wax badan ba ka dhismaya waxaan rajaynaynaa imka waxaan dhisnaa bilaabeynaa labadii qol ee ugu horeeyay ofiskii storekii iyo afar suuli iyo geedkii ku soo wareegayay intaas ana Yaasiin Xasan Saleebaan tuurta uridana ilaahay idankii inta ka bacdi waa kaftabaya kaftanka ka bacdi waxaan leeyahay maadaama intaas oo dhan anaga heshaan oo wax qabad ay tahay laba arrin baa idinka baahan yahay arrinka koowaad waan idinka fadhiyaa waxa weertay inay ducaysaan oo noo ducaysaan qodobka labaad dadka anana waxaan doonaynaa wax nagu soo celisaan yaa inaan wax nagu soo celisaan baan anana doonaynaa aad baa horta loo mahadsanyahay maayirkii baa jooga ku jooga degmada dhulkii saasan kula wareegay cabirkiisuna waa soo sheegay waraaqihii dhulkana waa ka dhugmantigii saas lagu ogaanaya wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay dhulkaas waa meel iskuul dawliya weeye sida waraqiisa ku cad si aanagu sheegnanaba ujeedadiisu tahay waxaan loogu talagalay maadaama magaaladii weynaatay dadkeedii batay waxa soo marka dadku bata baahidii baa badanaysaa magaalada Ceelaf Weyn iskuul sekretari qura kuma filla sida iskuulkii dhexe iyo dhowr iskuul noqday markastoo dadku bato magaaladu bato waxa badanaya baahidii dadka sida daraaddeed magaalada iskuul labaad iyo iskuul saddexaad oo saraba waa qaadi kartaa sida daraaddeed masaaxad mashan waxa la idinka gacmo furmaan ku soo dhaweynaa qaybtiinina waa idinka sugaynaa waana idinka fadhinaano in badankii waxaan ku wareejiyay Allah u naxariisto wixii hore gobolka Anis Xaaji Xasan iyo maayirka degmada Ceelaf Weyn 2005 baan dhulka ku wareejiyay goob iskuul baan ugu tala galay ilaahay maanta uu soo saaray oo aqbalay in laga hirgeliyo secretary school oo Ceelaf Weyn insha Allah hadda dhugmantii mar labaad waxaan ku wareejinayaa Yaasiin Xasan Saleebaan oo mashruuca sida geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal waxgarad iyo mas'uuliyiin iyo waliba maayir ku-xigeenka degmada Ceelaf Weyn Maxamed Jaamac Liibaan iyadoo hantidiisii uu gartay inuu mujtamaca uga faa'iideeyo hantidiisa waxaan leeyahay Allah ka abaal mariyo Mr. Yaasiin Xasan Saleebaan oo isna ah ninka mashruuca inoo daadihinaya ee hawsha inoo wada ee dhismaha wada waxaan leeyahay adiguna noo duceeya baa tiriye horta Allah idinka abaal mariyo wax alla wixii wanaagsan ee aad doonaysaanna in ilaahay midigta idinka dhiibaa baanu idinku ducaynaynaa bal waxaanu idinku soo celinaynaa waa u seexanaynaa caawa waa ya caawa nu seexanaynaa waa kulli waa celin waa diyaar baanu u nahay haddii ilaahay yiraahdo taana sidaas kaga warqabaysaan dhulka waxaanu leenahay sida loo bixiyay ayaanu annana hadaanu nahay dadkii loogu talagalay inay ka faa'iideystaan ee caruurtoodu ay ka faa'iideysato annaguna waa gudoominay waxaanuna ballan qaadaynaa wixii baahiyaada ee nologa baahdo ee dhinaca iyaga ah inaanu annaguna ku kaabno intaas baan hadalkaygu ku soo gaabinaya wabillahi tawfiiq
asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. iyo maamulka meesha isugu yimi gaar ahaan waxaanu sii salaamaynaa Ismaaciil Cali Liibaan waanu u ducaynaynaa waa ganacsadahaas dee ilaahay khayr ha siiyo allahna ha u badiyo wixii sana uu haysto unbuu wax ka bixiyey ilaahay waxaanu leenahay meesha aad ku deeqday ubadkeenna waxbarasho aad u siisay u garatay wax khayr qabo oo kale Allah kugu bedelo intaasaan ka gaaraya inta kale dawaayeelkii wuu joogaa marka uu shaashada baa la doonaya min Yaasiin Faras cadeyn uu ka muuqday nimankii Maxamed Saacad meesha way joogaan waxaan leeyahay dawaa loo wada dhan yahay waa ceelaf weyn oo Saacad Yoonisa waa loo wada dhan yahay marka arrinka waxaan leenahay wixii wax ku darsanaya islaamaba waanu diyaar baan arushaas waan ka sugaynaa ilaahay iidankii dabada iyo gudaaba waa laga daawan doonaa insha Allah waxaan leeyahay Allah noo soo ururiyo marka hadeerna waa Yaasiin waxaan leenahay meesha uu ka soo bixiyay mar hadduu inta ku deeqay isaga iyo cidii kale uu la kaashadayba khayr Allah siiyo ilaahay ha u bedelo danta uu leeyahayna ilaahay ha siiyo waanu uga ducaynaa waanu u sii ducayn doonaa insha Allah waa inaan yaro soo kacayo hadeer niyad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan oo firfircoon la yimi wax badan oo kalena uu ka qabtay degmada ilaahay sadaka Allah khayr baan leeyahay khayr Allah ka siiyo marka waxaan leeyahay hawshaahna lagu ogaado guda iyo dibadba anana diyaar mood iyo noolba diyaar baan u nahay wixii itaalkayga aan la qabayna waa intaasaan u baxay assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh arxiim marka koobaad horta waxaan u mahadnaqayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan isku keenay mahadda ilaahay baa iska leh marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ganacsada Ismaaciil Cali Liibaan oo ku deeqay dhulka aynu joogno ee maanta dhismihiisa la bilaabayo hore u bixiyay oo hore loo dhagax dhigay horta marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Ismaaciil Cali Liibaan ganacsadaha ilaahay ha u barakeeyo xoogga iyo caafimaadka iyo xoolaha ilaahay ku barakeeyo marka labaad waxaan ugu mahadnaqayaa Yaasiin Xasan Saleebaan oo ah mashruucan dhismaha ee iminka dugsiga sare ee degmada Ceelafeen ee labaad dhismihiisa inoo fulinaya isagana waan u mahadnaqayaa labadaba waxaan leeyahay ilaahay idin barakeeyo xoogga iyo xoolaha jazakallahu halka kasoo bixiseen ilaahay idinku bedelo wax khayr qaba waa ku mahadsantihiin mar hadda garateen in ubadkeena iyo bulshadeena horumarkiisa ka qayb qaadataan aad baa ugu mahadsantihiin inta kadib degmada waxa ka socda iminka xagga horumarka iyo nabadgelyada ilaahay colaadii iyo imtixaankii uu naga qaaday ilaahay baa mahadda iskala ugu mahadnaqaynaa dhankii horumarka iyo waxbarashada iyo dugsiyada iyo nabadda ayaa loo gudbay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بان دين السلام يا انتي نم بخرن بلان ماشي سكوتمي وحن مهدين يا إلهي كسكو وحن مهد علينا يا جان عسده إسماعيل علي الليبان عمر وأهجن عسده كعانة degaan kan wax wanaagsan oo khayriyana ka qabtay haddana wali khayrigii dabada haya oo galabta ku wareejay bokhadan iyada ah inuu ku tabarruco uu waxa weeye ku wareejiyo waxa weeye si ay ardaydu wax ugu barato dugsiga sare ee degmada Ceelafeen isla iyo sidaana waxa weeye Yaasiin Xasan Saleebaan oo ah nin dhalinyaro ah isagana waa mahad celinayaa wax badanna isaguna deegaanka ka qabtay waxaan leeyahay adigana miisaanka xasanaadka Allah ku saaro runtii meel fiican bay maraysaa hadalana u haray lama yiraahay maxaa ka haray baa la yiraahdaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbiyada mar walba u faydan inay qeyrkood la tartamaan oo khayrka kula tartamaan oo waxa weeye ardayda yaryar ee soo koraysa waxa weeye aqoon la'aan waa iftiin la'aan xagga aqoonta laga kaabo hadalkii aan oo badiyay oo barqiyay waxaan ku soo ururinayaa adal yar oo kaftana oo waxa weeye dawladii hareerahaygay taagan tahay waxa weeye shacabku wax badan buu qabtay wax badanna waxa weeye dawladda haddaad tihiin waa qabateen waxa weeye hawluna waa isla qabasho cashuurta yara dadka ka ururisaan inaad dib ugu kabtaan waa tilo wax loo wada ahaa halka iskuul hora ka dhismay oo wali qabya ah qaybtiina waa soo eegaynaa sidii arjirtii
baanu isleenahay tuluqadadaasi miyay habsaantay tanna waa tii labaad waxaanu jecelahay inaa wixii la keensaday wax ku dartaan khayr badan oo idin rajeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waraxmatullaahi wabarakaatu alxamdulilaah ilaahay ayaa mahad iska leh runtii sidaa haddeer laga dhawaajiyey hore ayaa halkan waxaan uga dhagax dhignay amaba uu u bixiyo ugu deeqay Ismaaciil Cali Liibaan sidaa uu sheegay 2015kii waanu kala wareegnay waxaa loola wareegay waxay ahayd danguud oo ay ku wareegtay noqotay danguud maada danguud noqotay waxa la siiyay wasaaradii waxbarashada oo Ismaaciil uu siiyay wasaaradda waxbarashada waxa ugu doomay Ali Saalax Xaaji Xasan ilaahay ha u naxariisto jannadiina Allah geeyo marxuumka kadib muddo kadib ma dhismin intiiba waa loo soo malaaday uu rusanayay maanta ay noqotay inay dhisanto waxaan intii aad iyo aad isna ugu mahad celinayaa ninka dhalinyarada ah Yaasiin Xasan Saleebaan oo sheegay isaguna inuu maanta gelin doono tacab oo runtii hadda sheegay ka sii dhisi doono 2 qol iyo office iyo dayrkii iyo godadkoodii ma sha Allah waa in wanaagsan weeye inta hadheena way dhismi doontaa sidaa waxay u tahay 72 sidana waxay u tahay 30 waa dhul runtii ka loo eego waa dhul weyn waa dhul ku filan waa dhul ku yaala meel istaajiij ah taasi waa ta kale secondary hore ma ay lahayn oo labaad ma lahayn degmadu hal secondary buu lahaa magaaladana uu ka durugsanaa waxay ahayd way ku yar cadilnaan dadku iyo caruurtu ama ilmaha halka jooga halka wuxuu ka gaalayay iyadoo 2 xiisadood ama xiisad dhaaftay